raadiyaha barnaamijka Allaah idin xifdiyo dhamaantiin xaaskeygo aan muddo laba sano ka maqnaa ayaan u tagay xilliga aan u tagayna xeel ayay qabtay maxaa igu waajibo ama aan laga rabaa ayuu leeyahay daawadahani alxamdulillaah gabadhu markay caadada qabto xiriir gogoleed ninkeedeen ay sameeyaan ma bannaana ilaahay baa yidhi wayasaluunaka cani lmaxiidi qul huwa ada فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إلى عادوا كجودا كان قبيسر هو دوانين حتى إذا عاد قف كنوا كرد عي مرك كوبات دبي وقالي ويا استغفاري له دم دافع ويا دي استعلق الربا مرك الله بعض وحي كحرام تهاي حديث كان ينو أصحي ينو صلاة صحي حديث حاتم بن عباس لجوري إمام الترمذي غير كنا يسوع صارين oo oranaya ibn Abbas baa nabiga ka wariyay sallallahu alayhi wasallam ninkii xaaskiisu caado qabta u taga falyatasaddaq bi dinarin aw nisfi dinarin dinar ama dinar nuski ha sadaqaysto inda aljamhuri hadithku ma saxin walidalika jamhuurta agteeda ahli cilmiga wax kafaara oo kale waajibaya ma jiray istighfaarta un waay culimada qaarkood tirmiina xadiidka markuu wariyay waxaan filayaa inuu daciif yahay aan filayaa haddana hadalkeedu khiyaamin culimada qaar baa xadiidka tasxiixiyey oo turudiisa marka la isu geeyo xadiidku xasan buu gaarayaa yiri waxaana ka mid imaamu axmed raximahullahu tacaala oo sidaana fatwoon jiray marka la weydiiyey xadiidka haddii uu asaxo ama culimada uu asaxay tiri waxay qabaan diinaar baa la sadaqaysanayaa ama nus dinaar keed sadaqaysan hadda kii ku fududaada weeye marka waxoogay sadaqaa inuu la baxo masaakiin iyo dad siiyo baa fiican sadaqada inaad bixisaay ko laba ajir baad ka heli marka khuruuja min alkhilaaf in kafaara lagugu leeyahay in kale inaad iska bixisaa ku roon laakiin waxay ku xiran tahay culimmadaad weydiinaysaan xadiidkunu agtooda ka asaxay inuu ka asaxin aniga waxaa raajixi ila xadiidkunu san asaxin wabillahi tawfiiq السلام عليكم